Right, guys, it's time for the Combat Sesh! وحنو فري الباب بدن رشيدا داد بدن كواس امو ذا قبيا همبا اني صاف چرين چريتان كن رشيدا محي تاي سبب تاي چانكي كوغو ون عاي قرب بدن وكم اذا تاقر ياشا كوحدا سي بي تيس مسيوك تاي هذا الكي قلب سنايا كسو ياري انتو كوچري ليف كي سي دوان اي واي فرس محاد كو معنين لايد وچي دادا كدن بيسي فنان كنينو لصو بحو الدقنان هورا لوغا بران سيدا عبيتان كقمرادا سيغاركا يبل وذكالي أولا هالمالا معقول سي متحيني چران ديباتوين شقسيا كواسو كوابو ريغا بيا هامبا والول النفسيانا محوكاك جوابي إنو إلميين تيو كوچري لايف كي سيدوان ديليد كريا كون كيسا إنستغرام وليبا وحا چرا وحيا لكالي أو كعوضي فنانكني لغو مقعابو Young Coco. Look how we are a dreamer. In Taz, you could book a law, he sally. I am quick enough for Namuchki and Amanta, a Balsakor. On Hunter Bain and the Command Alias is over the button. You are the local Gashan Marcus of Pramuchina. It is called like Grania. So we scraped a Yokuso Vire, YouTube cannibal of Tiffy. Or Hanan the Layai. When did you know Guy Mitasi? Mad said in Sahibial. تاغيرياشا يو فريسك حماس دب بدن كوحدا سي بي تي اس ارمي اي اول والبدن كموچيني احدق يو فنان كودا اد كالوچي علي اي اي شانكي كوغ كاسو مدوينكي ودن بي سوق لي لي ففك لدوان ميسانا لغار كي سوقو موچيني قلداد بدن والول اي هاد الله انقروح بدنين aba u tarato markii ay arkeen isagoo ilmeynaya life kiisi u dambiyay ee uu kasoo galay wayfarers kasoo gabi ahaanba ku kalifay inay uga baqaan xataa fanaankooda inuu stili karo maadaama moral ahaan gabi ahaanba uu qasan yahay midan oo shakigeeda lahayd haddaba aan idin ka daba geeyo dhammaan sheekooyinkaas iyo wixii ay ka qoreen warbaahinta kala duwan ee ka faalloota arrimaha ee dhankaasi Dawan, baya his markay changa kubo u dilid kriya konki si u kulaha abarta si in Instagram. Gobtan, ayaa ahayd meel ay ku xidhan bulshada dad badan oo gabi ahaanba aan sahal looga marmi karin. Malaayiin iyo malaayiin qof. Waqtigaas ayaa ku beegnayd xilli arrim iyo hogaamiyaha kooxdaasi BTS laga xaday qaar ka mid ah xogta siraha koomadiisa sida Instagram, telefoon nambarkiisa gacanta iyo waxyaalo la halmala. Midan, oo la ogaaday inuu hagriyey amaba jabsaday muwaadin u dhashay dalkaasi South Korea oo ka howlgala amaba u shaqeeya shirkadda tareenada ee lagu magacaabo Kurile Stations si la mid ah waxa wiigaas hawada soo gashay inuu jiro qof haya macluumaadka Change Koga kaasoo tilmaamay dhammaan akoonnada fanaankan inuu geli karo balse uu jecel yahay oo aanu rabin inuu dhibo amaba mushkilad ku abuuro taasoo loo fahmay inuu yahay taageere ama mid ka mid a faniska kooxdaasi BTS army wuxuu ku leeyahay waan geli karaa dhammaanba akoonnada ninka leeyahda Change Koga balse ma raba inaan dhibo waayo haddii aan wax u geysanayo mar hore ayaan samayn lahaa midtani waana islamarkii uu Change Koga hawada ka saaray akoonkii uu ku lahaa bartaasi Instagram dadku waxay se su'aaleen markaasi kadib muxuu Change Koga u dhalid kareeyay Instagram-kiisa oo baqdin u dareemayey mise wax kale balse isla isagii ayaa ka jawaabay su'aalahaasi ay isweydiinayeen markaasi taageerayaasha ama fariska kooxdaasi BTS army waxaanu ku bilaabay hadal u dhigan sidan I left Instagram waan isiga tagay Instagram-ka mana jirta cid iga jabsatay aniga ayaa iska saaray runtii waayo mu ahayn mid aan isticmaalayay amaba aan xiiseeyo waana sababta aan gabi ahaanba isaga dhalid kareeyay aw bixina amaba don't worry arrinkaasi amaba jawaabta uu bixiyay ninka leeyahda Change Koga ayay u arkeen taageerayaashii waxaanu cuntamaynin waayo malaayiin taageerayaal ah si fudud looma tuuri karo
وحين ليهين وحاج جرت السبب كله مداز وقبي عام بكوك اللي بتين انكاني انو عبصدو اما با او سارا كونكيس انستغرام كا. Jungkook shared his honest opinion on the topic during his recent concert at Weavers. Markale, ayika soo yareen Jungkook hada la yarkeen taageerayaashu inaanay qorax badnayn inuu isticmaalayaga ama baaray gabi hanba kamudnayn kaso inuu leeyahay idaayo xurriyadeeda ama baculayska iga dhaaf please madama taageeradii badnayd gaadheer u dibsado Jungkook isagoo yidhi waxaan ahay bini aadam sidiino kala iblis iga dhaafa qabka dila dhaqmaysan waxay ahayd intii uu ku jiray live isagoo ka hadlaya taageerayaasha kooxda waxaanu ku bilaabay hadalka waxaa jirta certain time ama waqtiyo go'an kuwaasoo aan idin la wadaagno haddaan ahay aniga iyo haddii aanu nahay kooxda labadaba waan idin ku wargelinaa midaasi si aanu gabi ahaanba idin la qaybsano waqtigaasi quruxda badan annagoo ilaalinayna ixtiraamka xushmadda iyo jacaylka saydka ee aadna haysan balse waxay igu dhacay aniga runtii waxaanan maanta filinaynin kahor intii aanan soo gali laifkan imika waxaan ka imi goobta jiimka 20 daqiiqo kahor markii aan isidhi soo bax waxaan arkay taageerayaal aad u badan oo cidhiidhi geliyay naftayda midaasna kama helin waxaa kala jirta meelo lagu kulmo oo jadwal leh kuwaasna waan idiin sheegnaa balse bilee sidani iga dhaafa bal xisaane hana igu imanina goobta jiimka waan ogahay inaad jeceshihiin balse ogaada mar kale inaan ahay bililaadin idinka idin la mida maalintaasi kadib taageerayaasha kooxdu waxay keeneen inay si dhow la socdaan fanaankan maadaama ay ka dareemeen diiqad walwal iyo hadal aan qurux badnayn iyagoo qaarkood leeyihiin kala fogaanshaha kooxda iyo burburka wadajirkoodii badnaa oo lumay darteed ayaa ku kalifay inuu dareemo dhafarka kala joogka iyo walwalka saydka anyway Jungkook ma u dayin isticmaalka wifi-ga inuu live ka soo gala habeenkii halkaasoo taageerayaasha kooxda BTS Army iyo fanaskiisa qaaska fanaanku oo kula sheekaysto si ay ula wadaagaan fikirradooda uu ugu qaado heeso si la mid ahna ay ugala socdaan xaaladiisa iyo ta kooxda labadaba haddaba dhowaan laifkiisii u dambeeyey ayaa mar kale la arkay dhaqamo qariib ah sida inuu qamre isku daldalo oo la arkay dhalooyin dhammaaday oo ag yaalla letter lagu shitay sigaarka oo gabi ahaanba ka soo muuqatay agtiisa taasoo caddaynaysa iyaduna inuu cabbiyey sigaar dhacdadani waxay ahayd mid qariib ah oo gabi ahaanba ku cusub taageerayaasha kooxdaasi BTS Army inay ku arkaan mid ka mid a fanaaniintooda iyo 7 wiil ee kooxdaasi fanaaniskiisu waxay isku dayeen inay kula sheekaystaan qoraal halka isaguna markaasi ugu falcelinayay cod laifa waxaa la tilmaamaa RM iyo team leaderka kooxdaasi intii uu socday laifkaasi inuu la soo xidhiidhay Jungkook una sheegay inuu dibadda u baxo si la mid ahna joojiyo laifka isagoo gabi ahaanba uga cabsaday inuu ku hadlo waxyaala qalada kaasoo gabi ahaanba noloshiisa ku noqon karta dhacdo uu ka qoomeeyo faaniska iyo taageerayaasha kooxdaasi waxay sameeyeen inay ku dhiiriyaan Jungkook inuu joojiyo cabitaanka sharaabka markaasi isaguna si xushmadi ku jirto waxuu marar badan tilmaamay inuu joojin doono sidoo kalena aanu cabbi doonin mar kale jawigiisu markan wuxuu ahaa mid aan qurux badnayn amaba qasan waxaana ka soo duulduulaya hadal aan qurux badnayn oo isku dhex yaacsan waxaa laga xasuustaa amaba hoosta laga xariiqay ereyga waxaa jira dad aan u furay albaabada naftayda kuwaasoo gabi ahaanba raadinaya sida ay u soo afjari lahaayeen noloshayda olow kelmaddaasi aanay ahayn mid si dhaba loo fahmay macnaha iyo miininka ka dambeeya uu la jeeday maadaaba waa aad u cabsanaa amaba sharaabka wakhtigaasi aad ugu badnaa haddana waxaa laga fakaray qof miyuu jeclaa talow oo qalbiga ka jabiyey dad dagaalaya miyaa jira mise cid kale ayuu ka cabsanayaa miseba intii ay socotay sheekadaasi 3 jeer ayuu laifka soo galay haddana ka baxay haddana soo galay sida ay qorayaan warbaahinta kala duwan ee ka faalloota arrimahaasi kebabka
وحير كدب اللايف كاسي انتيو سعودي تشانغ كوغا وحو مقضي مدل مينهيا اما اندهي ساي كموغطوهين وحو ساري لبدا قعمود وچيغا موغالكا مركاسي لغطوهي ايا نقضي براها بلشادا مد فيرالا وحنا داوذي ملايين قف هدبا تشانغ كوغا مركاي سوالين تاقرياشو محاوكو هلي مياد اوينيسا وحو قوشوا بي سنبالي وحن لايا حنونكا الرهيبتيز اما سنبوركا كاسو حنوچيني يسنكا كونا كليفي يندها ان الميان بلسي ميامينين وحن اللو عركي مركاليني تيرا واحد بيا اما مشكلت تاسو كوا بورتي ولو الفنانكين اما با جو يانسحنين كونا كليفتي دمان بردقا مدني فعلا داني انهيك سنين الددكا أي أو قيب سما يصدح قيبوت أو كلاوة تفكر كلا دوان غيب تكوبعد أي أمن سنين والولكن أي كوا بورسا بحيسة شي كذا أذيكا ملتاريكا أو دوان لفلي ينو بحيطونو تماها لغا تشاري دونو أذيكا ملتاريكا دالكاسينا أو بحيطونو هالكا أو قلاد اللبادنا أي أمن سن تايني تشيران مقالا سرا أما قبيا هم بحوغا مهيما أو لغا حيو فنان كاني تاسو كوا بورسا والولي عبس بادن التاغرياشن ايه او دليشن ايه فنانكا دمان بفعل ده قرعان ايه ايه قبران حتى كهر تاسو سميه سيدا اينو دليد كري ايه كونكيسو ايه كوچران بلايين تاغريالا عبسي ده بدن ايه المدى ايه كواركين وچيقيسا ايه عدالة ده سيداسي ايه انقرة ده بدنين كواسة تحاد ايه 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 ناهميسين ايه تيران ايه مچايل اولوغا بحي فنانكا اما باقفو حرير للاها ايه كاسو كو كاليفينو شراب سكو دلدلو جوغنو كاسمو مدنا انتا سيلموغا وايو يساقو ماو عادين كوماناو سميني شرح دمان تودو وامنا وال وحنا لغالا صادح باحيو كليو فعلا ذا يو حياليه لغا عركي يساقا وبالي سمرنا باحق غدو دو ماها واحد بديا لا ادوغو ماحي كولتاي سيدا يادو عرق تاشي كتا لغا غوري فنان كاني يانجو كوبا فكر كاغا سيدا دو عرق تو muqaalka jacaysheen aan ku xajinno intaba igu dhaaf qaybaha hoose ee comment section-ka haylaween inaad like kareeso muqaalka subscribe channel-ka ku soo biirsaad u hesho muqaaladeena dambe oo aynu ka soo hadli doono gabi ahaanba xogo badan oo muhiim ah oo qosay dhankaas iyo K-pop sida kala dirista kooxda BTS ee la sheegay weekane arrimaha balaaka binke strike kids 17 iyo tiiman kale oo ka tirsan kooxaasi K-pop si la mid ah sheekada quruxda badan ee laga qoray ama baxiisaha leh weekan arinta taboo iyo aktarka iyo jilaaga canka ee Bollywood ay jeedifkan.